halka kan anigu waxaan ahay nin oday ah oo magaciisa la yahay Xuseen Jaamac Maxamed oo ka tirsan beesha Cumar Jibriil isla markaana ka tirsan xisbiga kulmiyeed oo ahaa guddoomiyihii kaambeyga doorashadii madaxweynaha. Haddaba waxaan halka ka sheegayaa hadalkaygu ku socda madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamed Siilaayo iyo inta ku xeeran ama la talisa ayaa hadalkaygu toos ugu socdaa. waxaan halka ka sheegayaa madaxweyne Axmed Maxamed Siilaayo iyo xukuumadiisu inay wax qabteen. waxay qabteenna aan la inkiri karin. waxaa kaloo sheegayaa madaxweynuhu inuu dhaliil leeyahay aan la inkiri karin isaga iyo inta ku dhowdhowiba, taasna waan ka hadlayaa. waxqabadka Axmed Maxamed Maxamed Siilaayo wuxuu ka dhigan yahay roob da'ay oo biyo balliyo laga dhaansaday. haddaba waxa weeye, haddii roobkii uu ku yacni lagu metelay booyadihii iyo balliyadii, haddii beero uu dhaaniyey beerana aanay urin saxansaxadii roobka, taasi soo nasiib darro maaha. haa, waa nasiib darro. madaxweyne wixii aan qabatay waxaa hadheeyey oo mugdi geliyey cadaalad darro ayaa mugdi gelisay. wixii aad qabatay waxay soo joogaan shiikh wixii ka xiga galbeed, burcabari wixii ka soo xigaana saxaasaada roobka maanay urin, waxqabadkaagana shuux baa ka soo gaadhay. haddii shuux yari soo gaadhay iyagana in yar oo gaara oo aad loogtahay baa qaadatay oo looma sinna. sidaa daraaddeed madaxweyne, anigoo yacni waxaad qabatay aan taariikhdu qori doonto iyadoo jiilka jiilasha ka dambeeya ay qori doonaan, wixii aad qabatay cadaalad ku sarayn. haddii aadan cadaalad ku sarayn, wixii aad qabatay waxay noqonayaan wax naagisa. madaxweyne, anigu waxaan haydi kulmiyaa ilaa maalintii aad iga goostay siyaad barre, waxaan aniga iyo meeshayguba raggii iskaa barbartaagay baan lahayn ilaa maantaba tan. haddaba xisbiga kulmiye ayaan ka mid ahay, waan ku jiraa, kana bixi maayo. waxaase sheegayaa wixii wanaagii aan qabatay, waxaa kaloo sheegayaa wixii dhaliil ah oo kuwa aan sheegay ay ka mid yihiin. haddaba madaxweyne, cadaaladdu waa tii aad ku dhaartay. ilaa aad gobolaysi ku shaqayn, beelaysina aad ku shaqayn, eese sinaan iyo cadaalada aad dadka ugu shaqaysid waxna ugu qabatid. haddaba wixii aad qabatay baana dadkii wada gaarsiin oo cadaalad ku gaarsiine meelaad ku shubtay, gaara kuwa shanta wasiir siisay ee aad siisay toddobada agaasime ama saddexda barasaab baa maalin walba shaashadda kaa soo caaya. kuwii aan waxba aanad siin baa weli aan shaashadda soo fadhiisan, marnabana aan kula hadlin. haddaba madaxweyne, intaa ku daraya, beesha Cumar Jibriil waa beeshii markii aad ka soo goostay siyaad barre lafdhabarta kuu noqotay. waa beeshii labadii goor ee lagu doortay ee mara uu Riyaale kursiga boobay markii dambena aad ku guuleysatid. waa beeshii sida hadalaanta kuu doortay. waad ogtahay inaad ka xidhatay albaabka. waa nasiib darro, waana cadaalad darro. waxaa si wanaagsan waanu sheegaynaa madaxweyneyaashii kaa horreeyey beesha Cumar Jibriil waxa ay siiyeen wixii ay xaq u lahaayeen iyo wixii ay gumnaayeen. madaxweyneyaasha kaa dambeeyaana waxay siin doonaan cumar wuxuu mudan yahay Jibriil, cumar jibriil wuxuu mudan yahay bay siin doonaan. adiguse intaad kursiga ku fadhido waxba ha siinin, sidaa la raalli ku aho. ma arko waxaa bari ka soo xigana way ka sii liitaan. hadday caafimaad tahay, hadday tahay yacni waxqabasho, haddii ay tahay agaasi wax allaale waxaad ka ogtahay ma jirto. maalintii dhaweydaad caynama timina afar oday iyo nin wasiira baa hadlay, way ku ammaaneen. wixii gobolka caynaba yiilay ee dhibaato ahaa wax allaale waxay kaaga sheegin maani jirin.